إلهي خيرات فربضاً وحوياً رح نيجي خيرات كاسو هم ولي سيد أوجها بونت لوقف فائدة سنين ده هدي خيرات كاس صوص أرتنه وحائمانة وح فائدة أما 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 كبداً بهذا بلشدان ده بلشوين كلا إن لو وداقو أما سوق كلا إن الله له وحوياً ومهم سيدا درت هذا مركا كوبيرستا إيست أفريقيا كوميونتي وحي قيب وين كان قونيسا إني بلشوين كاس كفا إذا استان خيراتك دل كان وحويان ولي هاي وأنا تلاو رنتي آد وناسا مدح وينها سيدو كلا وحياوها وصوها دل قادة وحي كميد أها إن ديزمبر قده هيدا إن لا أنسحن أما أما قولها محوها يو إنكا أي وحويان أما أما محوها دبتر الليفكي دينتي لعفين دونو هوبكا عنقباتي هوبكا إمبارغو جسانا لقاد دونو لانكا سومالي دانا اي اوتالو ارنتا ارقاق حسادا ايو ارنتا كاليكو سابسان دستوركا ديب ان لو ايغو مركا لابادو دانا وحان رجينا يا بارلمانكا كالفاديغان انو حوايان كالن وين كاقاتو غار احان انكا سو بارلمانكا كالفاديغو هوري ايو كالفاديا دي هوربا شروع دي دامان امنيغا كو سابسانا اغنى مهم سانا الا دقالنكا ارقاق حسادا كالن وين او كاقاتي رنتي انت دمنا ان اي لا دمهستران او شعبكي waxaa weeyaan la dhirigeliyo argaxsadii waxaa weeyaan laga xurayo si dadkan ay ugu noolaadaan noloshii ay mudnaayeen in ay ku noolaadaan oo ah amni oo ah in ay dad shaqo waxaa weeyaan shaqaysta inay noqdaan oo dalkooda waxaa weeyaan aysan ka cararin arinta kale xigta waa daadadka daadadkan waa waxyaabo dabiici ah runtii oo xaga alle ka yimid waa qadar hadana hadda taas anaga oo qaadanayno dadaalo badan ay dawladda bixisay hadda ugu ma horeeyso sidoo kale 97 elnaan oo noocan oo kala ahna waxa way weedhacda laakiin tan mid lamid ama aysan dhicin marna waxa wayan dadkan waxay u dhaxeeyaan daadad iyo fatahaad marna waxa wayan waxay ay wajahan abaaro marna waxa wayan dagaal khawaarij marka daadadkan iyaga dawladda runtii intay awooday oo ah iyada waxay awooday iyo mujtamaaca Soomaaliyeed waxay waxa wayan kala shaqeyn lahayd iyo caalamkaba qayla dhan inay u sameeyso intaba waxa way waa awooday meelo badan oo waxa jirta oo xaalada halis iyo kala go uu jiro qorshahooda uu socda dawladda waxa kaliya ay hadda ku mashquulsan tahayna waa arimahaas sidii wax loo qaban lahaa shacabkaasina waxa wayan ay u heli lahaayeen wax ugu aban marka shirki ugu dambeeyay golaha wasiirada sidoo kale arintaasi udub dhaxaad ayay u ahayd wixii markaasi ka bini aadam ahaan oo xuduudda bini aadamka ay ku egtahay xukuumadda iyo dawladda waxa way istaagtay ra'iisul wasaaraha waa taad la socotaan inuu booqday gobolkii gado dadka xaaladooda dul istaagay in waxa wayan koonfur galbeed sidoo kale baydhaba waxa wayan ay booqdeen madaxda qaranka marka hadirtan way socotaa hay'adii sodma ayadana shaqadeeda waxa wayan waa ay wadaa shacabka Soomaaliyeed oo dhanba waxa looga baahan yahay in arinta iyada loo wada istaago sidii shacabka meelaha isku dhaabaateysan waxa wayan loo gud muxuu ahaa loo gargaarin lahaa intii waxa wayan laga awoodo waana rajaynayaa in xukuumadda iyo shacabkaba waxa waa arintaas iyaga ay dareemayaan mas'uuliyadna ay ka saaran tahay marka insha Allah ta'ala waxa wayan waxaan idin ka rajaynayaa dalka iyo dadkaba waxa way inaad u duceysaan inuu Ilaahay dhibaatadan ka dulqaado.